maamulka degmada Gateway ee gobolka Gedo ayaa maanta xariga ka jiray dhismaha xarunta maxkamada degmadaasi oo ay iska kaashadeen dhismaheeda. Maamulka degmada iyo sidoo kale hay'adda DDG ee fadhigeedu yahay degmada Dolow Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Qani Xuseen Kuuso ayaa warkan inoo soo diray. Munaasabadan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen gudoomiyaha degmada Gateway ee gobolka Gedo Macalin Xasan iyo dhammaan qaybihiisa maamulka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka dhalinyarada iyo sidoo kale marti ka socotay hay'adda DDG iyo sidoo kale DRC ayaa ka dhacday degmada Gateway ee gobolka Gedo. Munaasabadan ayaa ujeedkeedu ahaa ugu hore in xariga laga jiro lagu wareejiyo maamulka degmada. Maxkamadan oo ka kooban laba qol iyo sidoo kale qalabkooda, waxaana dhismaheeda iska kaashaday maamulka degmada iyo sidoo kale qaybaha bulshada iyo hay'adan DDG. Ugu hore waxaa goobta hadal ka jeediyey gudoomiyaha degmada Macalin Xasan oo bulshada ku soo dhaweeyey maxkamadan, isagoo sidoo kalena u mahad celiyey hay'adda dhismahan ka qayb qaadatay. Nabad suuqaana keenay nooguna dhameeyey xarumadii sharafta badnayd ee maanta halkan isugu nimid. Sidoo kale waa ilaahay ka shukuu, waan u mahad celinaynaa kuna soo dhaweeyeynaa, anaga horey ugu soo dhaweeyeynay kuna gagooyeynaa barnaamijkanagii hay'adda DDG DRC iyo staafka ama shaqaalaha howlaha maarta gacanta ku sii hayay. Maanta la wareejinayo mushaweynta reerjeeda ciidamada ammaanka, ururka haweenka, dhalinyarada, ardayda, dhammaan ka soo qayb galay. Waa isalaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Intaa kadib si wanaagsan baa noogu gabagabowday xafladii. Ka soo qaybgalayaasha nooc walba yihiinna waa u mahad celinaynaa. Waxaana bulshada reergeed weyne kula dardaarmayaa, ogana mahad celinayaa anoo in badan rajaynayo guryahan iyo kuwa lamida oo horumarkooda qaybta ay ka qaateen tu labanlaaban inay qaadan doonaan. Waa arkaysaan shalay waxay ahayd meeshaan iyo maanta waxaa ka taagan. Sidaa iyo si labadii aad hamin doontaan hay-adaha noo yimid oo martida noogu ah xafladdan, oo markaana sabab u ahaana inay insha allahu tacaala iyagana qayb libaax oo ka ballaaran middan inay qaban doonaan baan iyagana ka rajaynaya, adigana idiin rajaynaya. Waa mahadsantihin shirkana waa noo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Sidoo kale waxaa goobta hadal ka jeediyey Axmed Xareed oo ku hadlayay afka hay-adda DDG iyo sidoo kale waxgaradkii goobtaasi ku sugnaa, iyagoo sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin in la hergeliyo maxkamadan, loogana baahan yahay in lagu shaqeeyo dhammaan qaybaha bulshada, iyadoo taasina ay dadka deegaanka soo dhaweeyeen. Si khaas ah waxaan u salaamayaa maamulka, sharafka, hooyooyinka, dhalinyarada iyo kasoo qaybgalayaasha. Aad baad u salaamantihiin. Maanta waa maalin maaragtay xagka Gateway-na aada u weyn oo aada ahamiyad weyn u leh, maxaa yeelay waxaa maaragtay la wareejinhayaa maxkamaddii oo maaragtay degmada, taasoo maaragtay fikirkeeda iyo maaragtay iyo dadaalkeedaba ay lahaayeen ama dadaal badan ay ku bixiyeen dadka reer Gateway-na, bulshada reer Gateway-na, oo maaragtay dhismaheeda iyo maaragtay iyo qalabeynteedana maaragtay ay DDG iyo bulshada ay qayb weyn ay ka qaadatay. Waxaan filayaa maaragtay inay aad ay muhiim u tahay, maxaa yeelay mid ka mid ah hooyooyinkii oo bulshada reer Gateway-na ayaa maaragtay maanta loo moodayay, taasna maaragtay alxamdulilah ilaahay maaragtay mahadbas ilaahay baa iskale. Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee hay-adda DDG ay ka qayb qaadato dhismooyinka goobaha muhiimka ah sida xarumaha degmooyinka, booliiska iyo sidoo kale goobaha maxkamadaha. Maxamed Qani Xuseen Kuuso, Telefishinka Caalamiga ee Somali Channel, degmada Dowladda Soomaaliya.